مسكين انت قبل بقرد وجوران كوم دقيناي هذا هرت أبو حماهي إذا لا بريك له آت أبو حماهي آدي إتابتي والله وإتابتي ودنيها لكن لو ما بحنا إن أساس ميسو نمبر ون وانين أون لي حرير كلا دحية نمبر تو وانين بني آذن لبعتن سنة قروح لأي قبل بس قبطو أرتين صومالي والد كيدا سو جارسي هو ده دي أبي ده سو جارسي she is the queen of queens she is the beauty of beauties والله بالله هو جبر ده وهو كروح ده بدن عليه كرا تيك توك ولي بجبر ده جن أو ناكسن أو أدون حارس بدن أي حارس بدن كم وقته لكن شيء قل ده نسمس أبايو نيمان أنك تسو عنك ودلني أو أدون كنا الله سو قادن أو أدون كنا جسو قريه أما لعديك صبرني بكاس وحان دي ديني أبيوس إنا كنا ولانا أما إنو قف قلت إيو سمايو هل إري أو قلدن قف إنو قروها هل إري حتى وان إري أنا قد نولش يدو أبربر كرا هل إري أو قلدن قف إيو قروها أنا نولش أصدر أو قبيح كرا أنا إسبش المليون قبرها كلمة هلا وان تيكي هل كلمة أو مكاس أو أركو إنا يسن إيقل من أنا نولش يدو دن أبربر كرا نين مركا انتاس الموت اسكو سو دشيان نول سو ود قاتين لغا مسير جيري لوغو غوديسين جير رود مودل او هيدن دتكا ayaa laga soo wada tagay gabdhii Soomaaliyeed ayagoo diidaya noloshooda inay duleeyaan macaan allah still adigoo gabar yar ah oo 15 jir ah qurux badan kaaliska arag ee beautiful of the womanness ah sidaas nacnaciinigu ah shakhsi aan ku qabin oo xiriir leh kala dhixay oo ku bahdilaayo oo kugu jees jeesayo oo qof kale ka raacay oo quruxdaadii xaqiray oo jiritaankaaga xaqiray oo jawigaaga quruxda badan ee ninka ku helay jannada kii loogu bishaaray uu yahay xaqiray inaa u oosid aad uga xumahay I'm very sorry that you did wallahi aad uga xumahay saastay tahay ma rabi inaan micnaha aan ku sii xanuun jiimo doonayo laakiin waxaan ku leeyahay always be strong you are beautiful girl and strong waa inaan noqoto You have to be strong girl in a nukota waaye. Tan kalmidan ku sheega. Nool qurux badan ka horeeso. Beautiful life ka horeeyo. Hortaada waxaa yaal future qurux badan. Hortaada waxaa yaal ilmo qurux badan. Hortaada waxaa yaal wiil qurux badan oo ku respect gareynayo oo ku jecel oo ku siinayo love iyo respect iyo wax kasto dunidu dhan ka qari karo. So, adigoo arkay hortaada waxaa yaal maahan ina maxaa dhahay waxan sawirato maahan ina oo isid maahan fiiri queen ujuran markay waxan dhacayeen waxa la rabay milyoon roob la qasooyinkayga ina karaas tiktok you know aniga wax igu soo dhacay baayo qurux badan tayristana ma ogtahay aniga oo umula oo operationa in aniga siilkayga ninka i qabo uu ka sheekeyay nolosheyda uu caayay dhibaato badan uu igu soo sameeyay amisha rawa meshan lawo waxna ka dhaco amisha tabay wixii kugu dhacay ku faraxsan oo maanta gabar Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed ku faraxsan ma lahan laakiin laba iyo iska ka darsamin nin qooqan iyo nin jacayl haya yaa iska ku qaldamin wax yar ku sheegaa aniga nin ayaa jeclaade reerkayga unkay waalidiinta waay waalidiinta kor waayel waa wadaydo nin jacayl iyo dhaqan iyo guur diyaar u ah cidiidaysa ma lahan ninka mustaqbalku waa labo nin dhaqan forever oo iyo nin still adiga xiisaha iyo micnaha rabo waa la kala garanayaa marka la ii diido la idhaa kan kuguma ogin ku kala ilaahay muraadkaada meelaha ka siiyo gacanta ayaan qabsado reerkeena iyo dadkeena ayaan u arkay inay dugaag yihiin ee micnaha wixii aniga aan rabo ee iga qaadanayaana u fahmi gacanta qabsaday still gabar markay nin raacdo guurku bidi gurigooda lagu dhigaa guurkeygana oo laga finacleeyay adiga lixda buri soo horeysan jamaa barwaaqo jacaylka raadinaa midka ziyaadana hela awlaadda koowaada uurkeyga ku jirta awlaadda koowaada caloosha ku wada micnaha markaas caloosha aan ku wada awlaadda koowaad waxaan dareemay wixii gurigeena iga soo wada iyo wixii lixda bilood ii siinaa inay nusqaamayaan inay micnaha jacaylkii iyo wixii iga nusqaamayaan dagaal imaana muruna imaana hiliba hayo ayaan ku karayaa dagaala imaana umurna imaana wala isdagaala wala isku qaylina waa lagu kala tagay haylowin ilmaha caloosh stiil ilmihii caloosha ku wadaa gurigi shalay aad dad cun ku arkaysa adigoo boorsadaada wata calooshaadan ku dhaansataad ku laabatay haylowin ilmaha seeto adigoo keliya dhalay bikos cid kugu biilaysa male cid kugu booqanaysana male
waxa la dhalaataa laga dhaaran maayo, waa lagu soo dhaweeyey inuu gaagacaan u baahan yahay, xafaayada u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay jacayl aabe iyo jacayl hooyo. Ha iloobin, xamila tahay wax walbo naag xamila ay u baahataa u baahan tahay. Dadka shala dad cunka ahaya inta u galeysa waxaanan rabaa farxuna tahay, saas la iskama kaa dhihi karo, waayo wax la dhalaa tahay. Aamiishay marka midaa rabaa inaa ku fahansiiyo cunuga istaalkii iyo wax walbo adigaa siiya, cunuga istaalkii wax walbo adigaa geeya, caanihi adigaa geeya, cunugaaga caanaha xataa hadday ka dhammaadaan ma dhihi karto hooyo cunugeyga caanaha ka dhammaadeen, waayo jidka shala adiga lagaaga baahnaay maawo marinbo. Baahida marmarka qaar cunugaaga haysaa markaa aragtaa musqusha inta shanla biyo qaadataad kusoo weyneysaa, marka ma adigaa oohin mudan ama anaga.